garoon olympic stadium ee magaalada hargeysa waxa lagu soo gabagabeeyay koobka dhalinyarada cuslaatay iyo koobka ka timiyada garoonkaasi ka dhisan loo qabtay oo dhexdooda ku tartamayeen waxana garoonkaasi lagu qabtay labadaasi munaasabadood oo la isku sidkay isla markaasina lagu abaalmarinayo dhalinyaradaasi waxana halkaasii ugu horeyn hadalka jeediyay mas'uulka garoonka olympic stadium xamse axmed dalab ilaahay baa marka hore mahadda iska leh dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan taqabbal allahu minna wa minkum saalix alacmaal koobkii rabadaanta ayaa inoo soo gabagaboobay si qurux badan ayuu inoogu soo gabagaboobay waxaa wada ciyaarayay finalka labada kooxood ee daalibaan iyo alshukri oo koobkii guush ku raacday hambal yaban leeyahay kooxda koobka qaaday waxaa kaloo inoo labeynaya oo koobka labaad ee meesha uu yaalla uu yahay koobkii akaadimiyadda dhexdeeda tartankii akaadimiyadda dhexdeeda oo iyadana ay kala qaadeen koox ka mid ay qaaday marka koobkaasi caawa soo xidhanaynaa intii munaasabaddaasi socotay lagu maamuusayo labada kooxood ku kala guuleystay koobabkaasi ayaa waxa halkaasi laga jeediyay hadalla kala duwan labada kooxood ee iskugu yimid finalka kubadda aad u qurux badan bay soo bandhigeen walow nasiibku mar walba uu yahay inuu midna guuleysto midna guul daraysato caawa waxaa guuleysatay kooxda alshukri halka maan hambalyo uga diraynaa ballaaran kooxda laga guuleystay daalibaanna sidoo kale waxaan leena maydan guuldaraysan waxaa tiin qaar guuleystay maadaama heerkaas soo gaadheen kubadda koobka inoo soo socdina insha allahu tacaala wuxuu ahaayun madadaalo iyo isdhexgal aynu ku dhex dhignay ciyaartooyada xaafadda iyo odayaasha xaafadda dhalinyartii cusleed insha allahna kooxun bay marka horeba ilaahay waa qoray kooxda inay koobka qaado kooxda kale laga guuleysteyna waxaan leeyahay idinku inaad guuleysateen maadaama aad final soo gaadheen marka insha allah guul baan idin wada rajaynayaa runtii kubad fiican baan daawanno labada kooxoodba ay soo bandhigeen guushana waxay raacday kooxda alshukri waan hambalyeynaynaa insha allahu tacaala ad ilaahay ka dhigo labada kooxoodba insha allahu tacaala ad ilaahay idhaahdo bad fiican oo aad iyo aad u qiimo badan ayay soo bandhigeen guushana waxay ku raacday kooxda alshukri iyo macalin siciid waxaan leeyahay hambalyo waxaan lama ilaawaana maamulka garoonka oo aada iyo aada si xirfadaysan oo qurux badan oo aada u wanaagsan haddii ilaahay ka dhigo intii koobkaasi socday bandhig fiican soo sameeyey iyaguna way mahadsan yihiin waxaan bogaadinayaa koobka iyo garoonkuu ka socday kelmadeeda waxaan aada ugu bogaadinayaa macalin xamse iyo habsamadii wanaagsameyd uu socday koobku intuu koobkaasi socday waxaan ahaa daawadayaashii ku xidhnaa koobka daawadashadiisa waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa sidii wanaagsanayd kooxuhu akhlaaq fiicnayda ay isugu dhacayeen waxaana kaloo hambalyeynayaa caawa kooxda koobka qaaday iyadana waxaan u rajaynayaa guusha ay gaadheen insha allahu tacaala ay meel fiican mariyaan mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinayaa halwadanada koobka iyo garoonkaba oo si fiican oo qurux badan oo xirfada ku jirto oo maamul wanaag ku jiro oo dhaqan wanaagsan ku jirto koobka u soo agaasimay waxaan leeyahay xaafadana horumar fiican baad ka dhaliseen insha allahu tacaala guushaad maanta usoo hoyseen dhalinyarta xaafadana inay insha allahu tacaala sii socotay ilaahay baa mahad leh bishii ramadaan amniya iimaaniya caafimaad inugu soo khatimay marka labaad kulli caam wa antum bikhayr ciid mubaarak marka saddexaad waxaan aad iyo lixaad ugu mahadnaqayaa maamulka garoonkan olombic oo si mas-uuliyad leh oo xilkasnimoa usoo abaasimay oo usoo abaabulay koobkan sida qurux badan loogu dhammaaday sidoo kale alabkan iyo biladahan iyo alaabtiisa qalqalloocinaysa ee caalamka laga keenay aanan horeba u arag ilaa sideen sagaal garoon baan soo maray intii rabadaanta maalmihi u dambeeyey alaabtan aadka qurux badan leh aad baan ugu hambalyeynaynaa taas waxaa kusiisaa mas-uuliyadda gacan furnaanta deeqsinimada iyo siduu nin ilbaxo xadaari u yahay xamse hambali aan leeyahay maamul garoonka marka labaad waxaan aad u hambalyeynayaa labadii kooxood ee ciyaarayay ee finalka iskugu yimi kooxda daalibaan oo maanta aanu nasiib raacin sidoo kale waxaan hambalyeynaa kooxda alshukri oo guush raacday hambali aan leeyahay macalin siciid iyo tiimka la ciyaarayayba badyaawo waa bahdeen aad baan u hambalyeynayaa waxaan aada ugula dadaalmayaa dhalinyartii daawan doonta inay ilaahay ka baqdaan cibaadaystaan waalidkoo ixtiraamaan kubadduna waa wasiilo kubaddoodana horumariyaan calaaqdu saliim heshiismi saliim waxaan marna ilaabi karin saab t v oo mar walba garab taagan dhalinyarta isna waxaan leenahay aad iyo lixaad baa u maasintihiin taageeradiinna garab istaagtiina iyo saacad walbaa diyaar u tihiin saad dhalinyarta warkooda u tabisaan aad iyo lixaad baa u maasintihiin tartamayaasha iyo kasoo qeybgalayaasha waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu sidaa uu mulkiilaha garoonku sheegay waxaa inoo soo khatimay koobkii rabadaanta in badan inoo soo socday oo maanta guusha ku raacday kooxda alshukri
hambaliyo aad baan ugu hambaliyeynayaa kooxdaas kulli laba kooxood ba ciyaaraya daaliban iyo kooxda Al-Shukri kubadana waa barcad iyo barbadow maanta guusha waxay ku raacday kooxda Al-Shukri hawshii akadeemiyada akadeemiyada hortay waxaan u qaybinay afar tiim baan u qaybinay afarkii tiim waxaan u furnay league baan u furnay iyaga dhexdooda aha marka points baa lagu kala qaadayay allahumma salla alayhi marka kooxdii qaaday caawa ee nasiibka u yeelatay ayaanu gudoonsiinayna iyo kooxda waxaan magacyaan u bixinay afar kooxood oo magacyo kala bixinay Tigers iyo Stars bay ahaayeen iyo Lions allahumma salla alayhi Sky afartaas ay ahaayeen marka caawa wax ku guuleystay Stars bay ku guuleystay marka waxaan leeyahay duulaha ka dhigo hadalkii iyo dadkii oo farabadan hadalka dheereyn maayo marka duulaha ka dhigo kooxdaana waa lagu doonsiin doonaa halkan xagga kale markan ka hadlana New Yorkis horta waxa lagu xantaa waxa weeye dhalinyarada xagga dhalinyarada jiilka hoose inaanu ka yara liidano laakiin seyminka insha allah duulaha ka dhigo aad baan soo kicinaynaa annagoo kaliyana ma ahayn cid walba inay soo kicisana waa la doonayaa duulaha ka dhigo madax iyo mijaba duulaha ka dhigo intaana waan kasii ballaarin doonaa duulaha ka dhigo kadib xamsad al xawrarka telefishinka saab hargeysa واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيشي سما ما شاء الله صح ما عاد كوش بسيط ما عاد كوش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها